الرحمن الرحيم سلام كدب شعب وينها سومالي لان ميري تشوغان بما انت وحن له ومالين تاريخيا وبال دهب كقرد انت تاريخ دي ما انت وحنو كتر ها دورة شدي احتوية ده وقف وليبا عدكي ساسين دونو حزبيا يقف كودورة ينو مدحوينا كان غضلك شعب يقول الله مرك روا إلى مهدي ما بضغوا عن قعدين ما أنت قفك كتيرة كيوة لبعتك استوى قبه صدى بين آد بقول عليه نبض أو هو أذن حول عليه هلا يسد القات هدي تكن كذا إيه فرصة ودي أحقق دوانا هلا سمراء قف ولا بعد كيس وردي وقت جوا الله أقران دوانا سأشرع ولا جايه ما أنت قف كوح بوقا أبورا أما شقاقا أسمعي ميرو تشوغبا أنا وحن وركا يا قف تيدان هرمركا سومالي لان يدي مقراد يدي قف كستو حكواتي ما أنت إنو وح والبكوري سيانا بدا يدي قلان شه لما تدري دورشان صعدا بلوغا إيا مالنتي بدي كمبيوتر با حماضي وحبا داهي قف با ميل وحبا لغاف صعبي كمش كوحو واجب كوح إنه قف وال أموادنا وسومال لأن بعد كي سبحيه هذا وقت وطاي مركع عدد الله صار وقت بالو مايا وين لو بدله سيد رادد ما أنت وحنا لا هاي سومال لأن بقول يسنا يسا حزب يقول يقول يسنا مايو قف يقول يقول يسنا مايو قرن ما دي سومال لأن بقول يسنا يسا أو هرو مر يسا مركع أيرو نبات كو عضينه إنه إيه نبات كو أقبله سيد رادد hambalyo ma duuso jeedinaya ducana waa ku dareyna ilaahay baa mahadle in soo gaarsiyay horumarka nabada dimuqraadiyada inaguna aan xajino oo maanta aanay ceebi iyo shaqaaq badan naga dhicin cadweynu waa badan waa ina soo eegaya waa ina gujeeraya si ay naga xumto doorashada ama khalka la idoo galiya qof waliba maanta noqdo nin muwaadin oo dalkiisa daafacaya codkiisa bixinaya horumarka dalkaaga u bixi nabadda u bixi walaaltinimada soomaaliyeed u bixi wax wada qabsiga u bixi qof walba dulqaad iyo deganaansho iyo qaran ma jirto maanta xiisada xisbi dhexdii maraysa xamaaseed ma jirto waxaas way soo dhamaadeen walaaftankii iyo buuqii iyo way dhamaadeen maanta gacantaada kaarka waa qarannimadii dhallinyaradan aada uga codsanayaa waayo dhallinyaradu hadda jir energy badan bay leedahay way cadho badan tahdo marka waxbay buuq way abuurayaan iyagoo u jeedin waxbe taana hal laga digtoonada hardul qaato ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu foodkaasi noogu dhaco si wanaagsan oo nabada oo dimuqraadiyadda oo sidii caadaynu haddana la isu beddelo transfer of power nabadgelyo horumarku waa ka taas aad ku dardaaraya qof walba taa maanta ilaali wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh komishanka doorashooyinka qaranku maanta waxa weeye garsoor oo iyaga seerigii gacanta ku haya natiijada doorashadu marka ay soo baxdo adiga ka madaxweyne ahaan iyo hoggaankii sare ee dalka go'aanka komishanka maxaa inooga meel yaala oo aad halkan ka ballan qaadaysaa horta dadku waa kalaba su'aashaas laba qolo taala waata mar waxa u taala madaxweynaha oo aaninka dadka oo dhammi maanta eegayo ee laga doonayo dalkaasi oo nabad ku gudbo waata aniga hawsheeda koowaad waxa weeye qaranku waa yani wuxuu iga sugayaa wixii uu yidhiibay qof walo muwaadin oo soomaaliyeed baa ixtiraam qof walo soomaaliyeed wuxuu ugu aaminay mustaqbalkiisii muddaa soo waday muddo kale oo kasiiru soo fara badanna intaa iyo in laga ka badan baa soo waday anigu maanta madaxweyne ahaa waxaan leeyahay natiijada uu soo saaro komishanku dabadeed yaan la hadlin ha la aqbalo aniga waa igu waajib saddex siyaabood baa igu waajib marka hore ilaa maanta aan soo dejirahaa ilaa maanta intaaba dee ummaddu dadkaadu hortaagan aabbayaashood awiyaashood hooyooyinkood kuway dhegaysanaya intaaba la ixtiraamayo waxaana laygu tuhmaayey ee dalka daacaddiisa iyo horumarkiisa inaan daacad ka aan shaqaynay aniga taasi ay saaran horta murar haygayga qof walo su'aalaan oo maqal go'aanka natiijada uu soo saaro anigu waa ku gowracanahay kama hadli karo waayo de xirka wabi ay saaran dadka mucaaradka cararaya mucaaradkana waxaan leeyahay miir qab
waad qabowey qoyn soo socda la yiraahdo natiijada isaguna miir qab ha ku ha ku aqbalo waan naftaadana aanad haysay baa ha darka iska jabinaya aad iyo aad baa maasantii waxa kale su'aal aan diyaar baa hadalka wax xireysa ee mudan madaxweyne qaar badan baa u cilqaab balay odaga mar waa soo socdo waan yiraahdiisa soo socdo waxa dooniyay madaxweyne ee kulli codka sanduuqa ku ridi doonta ee ardaygu markay imtixaanka laga qaadayo kulli waxoogaa bu dareemi jiray ee adigu maxaa dareemaysaa kalsooni intee lagba qabta aniga maanta waxa ay mudan kamoor waraay madfood heli maad waay waxa kamoor way aniga maanta waxa ay daran inay doorashadaas nabad qab iyo cadw Soomaaliland ku jabo Soomaaliland oo mid ah codkii qabsatay horo socota oo waxa qabsata oo aqbasho wixii soo baxana uu galay way nicma anu taas ay moo madaxweyne dhibaatada ugu badan ee muddo kordhiskeen labada sano ay dadka kala dilayso ee madaxweyne Riyaale laba sano lagu daray Siiraayo laba sano lagu daray adiga laba sano lagu daray sidee si aanay bulshadan ay u wada joogto madaxweynaha la doorto waqtigiisa u dhameysto sidee looga saari karaa dalkan iyo dadkan labada sano ee dhibaatada ku haya durfo badan ma taa ku xiran horta marka hore waa sharci la sameeyaa dastuurku awoodu sii guursa ma si sax ah loo isticmaalaa mise qalada loo isticmaalaa waa su'aal kale qodobka dastuuriga aad ay weyn la bedelaa oo wax xiri kara la soo saara laba waa inuu ka baxnaa duruufahan qeyr caadiga inuu ku jiro ma jirto adduunkan malanaya dowlad inala mid ah oon cid ictiraafsanayn oon dhaqaalahoodu buurayn oo cadow badan leh oo haddana mar walba doorasho gasha qofii cod geeska afrikana kaba dhacdo afrika badankeeda kaba dhacdo waa guul ilaahay Soomaaliland siiyey waa awood dadkeedu leeyahay maanta iyadoo dagaalku ugu socdo iyadoo oo dowladda laga xamar dagaalka u weyn adduunka ka jirto iyadoo qaar kale soo isticmaalayaan dhaqaale ahaan iyo lacag iyo xubno sida iyadoo dhibaato badan haysa haddana waxaan dadka maanta markii doorashada ay soo ogol ay ka baxay marka duruufaha jira inuu ka baxno maxaa horeeya inuu qaranimada Soomaaliya ictiraaf kareeyo in horta inagu isku duuban doorashada inaan ka marka horta waxaan hadday qaran jiray adduunka kamida wax doonaan goosan kara laakiin imi kulub waxaan ugu beegan ka soo socda ka jooga haddii ay inaas ka baxay ka dambeeyay dhibaateen haysanaysa waxaan waxaan nahay dawlad haddana aan wixiid u dhameyn maanta imisa jooga ajnabi oo jiraayda baarkan wasaar faris soo boqolaal ma markii horeysay uu qabanayay dimuqraadiya tuugi kulmiya laga badin jiray intaa in ka badan oo cadaana jooga kuwa la yiraahdo safaarado waxaan nolosha ma taqaana haddaa baasha ka baxdaan oo nabad kaga baxdaan israafkiina waa halis wasudu sanu mareena mooti taas waxaan qotay sheeko in gari hawl inaga ay noo taala inayna ku mashquulin wax yar ee taweyna qaranimada wada hirgelin ceelkan ku tartamayno waan yahay ceelo xor ah caalamku ixtiraafsan yahay halkii ay istaagi kara oo kulba cid yar ku dulbeeleey taas aan muhiimna qalkana taas aan leh wixii qaldara sharciyada wax laga bedelay soorka la bedeli kara waxyaalo badan baa qaldan soorka markaanu sameeynay xaalad waxaan ku sameeynay degdega aqligeena wuxuu ahaa marka dawladdii hadwadaag ahayd iyo jaranayankii afweyna ee dadka xaq jiray gacanada ka baxo xurriyad xurriyad lafteed meel bay ila gaadhay
لكن هناك اشخاص يمكن ان يكون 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 أي ملا كرسو كرسي والله سكوت ترى ما والله أجا وحدنا بينا سمير قبته أو كيس على لوشة هالنوع حرارين وحن دير سوق بين بيدو حرارين تاسو كرسي تلا صحيح هذه أدوية مسجد.